madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ka qayb galay meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka igad ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalka soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay cudurka safmarka ah ee covid-19 saameynta xooggan ee cudurkan uu ku yeeshay dalkeenna iyo geeddi socodka siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha ee dalka shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku wada xiriirayeen mareego gaar ah oo dhanka internetka ah ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helidda colaadda dalka Suudaanta Koonfureed qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahaan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan-dhaqaale ee dalalka gobolka madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay doorkeeda sidii xal loogu heli lahaa colaadda dalka Suudaanta Koonfureed isaga oo bogaadiyay dhammaan dadaalada dib heshiisiinta ee ka socda dalkaas ayuu wuxuu ku dhiirigeliyay madaxweyne Salva Kiir magacaabista golihiisa wasiirada ee qaybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaas waxaan jeclahay in aan qiro dadaalada ay muujiyeen dhammaan qaybaha ka shaqeynaya suurtagelinta heshiis nabadeed iyo xoojinta iskaashi amni waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa hanaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay'adaha amniga iyo kuwa rayidka oo loo dhan yahay ee Suudaanta Koonfureed sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay hoggaamiyasha kale ee dalalka IGAD saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya waxa uuna bogaadiyay isku xirnaanta iyo wada shaqeynta heer gobol ee lagu wajahayo cudurkan si aynu u hubino in xogaynta IGAD ay si fiican ugu diyaar garowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19 waa inaan dardar gelinaa dib u habaynta hay'adaha iyo dib u qaabaynta IGAD iyada oo loo raacayo heshiiskeenii hore ayuu yiri madaxweynuhu madaxweynaha oo muujinayay sida cudurka koronaha uu saameeyay guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD ayaa xoojiyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku iska kaashadaan sidii ay arrintaasi xal ugu heli lahaayeen sidoo kalena cashar uga baran lahaayeen saameyntii dhaqaale xumo ee ka dhalatay COVID-19.